kusoo dhawaada warka habeenimo ee calan sida media, fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe, share, gombeelka furo, daawo wararkii ugu dambeeyay. Waa habeen axad ay soo galayso qodobaha siyaasiga ayaa noo soo socda, fadlan nala joog. Weerar culus oo caawa ka dhacay guri sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaana la ogeyn khasaaraha rasmiga halkaasi ka dhashay. Walow la sheegay sargaalkaasi inay waardiinayaan dad dhalinyaro ah, isla markaasina staff ah dhammaanba halkaasi qarax loogu xiray guriga halkaasi ay kuwada geeriyoodeen. Inta badan sida la xaqiijiyey wararka aan ka helayno degmada Walloweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in caawa la weeraray guriga sargaal sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku leeyahay degmadaasi. Sargaalkan uu gurigiisa weerarkaasi ka dhacay caawa magaciisan lagu sheegay ama lagu koobay halac, waxaana la sheegay in gudaha guriga mar qura laga maqlayay jugta laba qarax oo waaweyn, isla markaasina la dareensan yahay in guri gebi ahaanba qarax lagu xiray. Waxaa la soo sheegay in halkaasi uu ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo soo gaaray askartii ilaalada u ahayd sargaalka gurigiisa la weeraray iyo xubno ka tirsan qoyskiisa, hase ahaatee asiga naftiisan oo halkaas uu ku sugnaa. Ilaa hadda ma cadda waxa loo adeegsaday weerarkaasi caawa ka dhacay gurigiisa sargaalkaasi ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku leeyahay degmada Walloweyn, balse dadka agdhow halkaasi ayaa noo sheegay in gudaha guriga laga maqlayay laba jug oo aad u culus, kuwaasi oo loo malaynayay qaraxyo halkaasi lagu diyaariyey. Dadkii ay dhaawacyada ka soo gaareen weerarkaasi waxaa la sheegay in loo qaaday xarunta caafimaadka ee degmada Walloweyn, oo sida dadka ku nool magaalada ay noo sheegeen in tayo aad u sarreysa aysan lahayn ama isbitaaladaas tayo lahayn. Waxaana xusid mudan in dhaawacyada daran aysan sahlanayn in loo qaado meelo kale sida magaalada Muqdisho, maadaama aysan sahlanayn si loo marsiiyo waddada oo mar hore weerartay Al-Shabaab ama go'doon ku jirto, islamarkaasina Al-Shabaab ay xirtay. Wararka kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkaasi ayaa isa soo taraya, balse ilaa hadda lama xaqiijin karo inta uu khasaaraha rasmiga ahi yahay. Sidoo kale ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, walow arrimahan oo kalena Shabaab ay samayn karaan. Walloweyn ayaa ah meeshii maalmo dhaweyd rabshadaha ka dhaceen, dad halkaasi lagu gowracay, dadna lagu gubay, islamarkaasina xiisadeedii mar dhaweyd lasoo dumiyey, hase ahaatee iminka ayay mar kale soo laba qaraxday. Degmada Walloweyn ayaa waxaa ka jira dagaal beeleedyo in muddo ahay ka taagnaa oo bilihii lasoo dhaafay gaaray heer meydadka dadka la iska dilo la gubo, taas oo hay-adaha garsoorka dalka ay ku baxeen. Inkastoo ay weli jirto colaadii u dhexeysay beelihii ku dagaalamay halkaasi oo aan weli si dhab ahi aanan xal loogu gaarin khilaafkooda, sidoo kale Walloweyn waxaa ka mid tahay magaalooyinka gobolka Shabeellada Hoose taabiga ku hayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ay mararka qaar weeraro ka geystaan. Sidoo kale waddooyinka soo gala ayaa go'doonsan, islamarkaasina Al-Shabaab ayaa afarta qabla ka jirto. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaan kusoo tabin doonaa khasaaraha rasmiga halkaasi ka dhashay. Dhinaca kale, darawal gaari oo 5,000 shilin Soomaali ah loogu dilay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda ku dilay mid ka mid ah darawalada kaxeeya baabuurta dadweynaha ee loo yaqaano hoomeyda ama bielada. Goobjoogayaal ku sugan halka uu dilka ka dhacay ee X Control Afgooya ayaa warbaahinta u sheegay in askariga dilka geystay iyo darawalka la dilay uu dhex maray muran kadib horseeday dilkaasi. Askariga dilka geystay ayaa lacag dhan 5,000 oo shilin Soomaali ah wax ah weydiistay darawalka waday gaariga dadweynaha, balse darawalka ayaa ka biyo diiday inuu lacagtaasi bixiyo, waxaana xigay rasaas uu askariga ku furay darawalka dhintay. Sida ay goobjoogayaal u xaqiijiyeen, warbaahinta askariga dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday xilli ay goobta ku sugnaayeen askar kale oo ka tirsan kuwa dowladda ee X Control ee lacagaha ugu qaado gawaarida soo gala magaalada Muqdisho. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidamada booliiska uu oday da'ahi ku dilay isgoyska ceelgaabta ee degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, wuxuuna falki yimid muran ka dhashay xabad sigaar ah, islamarkaasina dartiis loo dilay. Dilka ay geystaan askarta ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kusoo badanaya magaalada Muqdisho, waxaana taas loo sababeynayaa inaan la ciqaabin askariga dilka geystay, islamarkaasina keliya xabsi la geeyo aanan la ogeyn meesha uu ku dambeeyo iyo sida loo xukumo. Si kastaba ha ahaatee, dadweyne aad u caraysan magaalada Muqdisho ayaa inta badan ka cabanaya booliiska oo sida sharci darrada ah u dilaya dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina aanan la ogeyn askariga markii la xiray halka uu ku dambeeyo. Haddii askariga qof masaakiin ah uu dilo maalmo kadib tiirka lasoo taago, waxay ahaan lahayd askari kasta oo qof shacabi la murmo inuusan si sahlan xabadda ku ridin, maadaama hadda ay xabadda fooda u saaran tahay. Haddii uu askariga ku joojiyo oo ku yidhaahdo waxaas keen oo sharci darraha oo aad diidid,
isla markaasina halkaasi ka dhaqaaqid waxaaba qasab ah in askarigaasi xabad ku adeegsado halkii uu hadalku adeegsan lahaa xabadda ayaa ka horeyso taasi ayaa loo aaneynayaa inay tababar haysanin ee dhammaantoodba mooryaan yihiin islamarkaasina jaadka afka ay ku haystaan halka qaar kale aad u wanaagsan yihiin islamarkaasina shacabka daryeelaan iyagoona naxariis aada u fidiya islamarkaasina qofka si saxa wax u weydiinaya haddii uu qofkii uu ka dhaga adeegana dhahayo walaal sharciga ayaan ku geynayaa islamarkaasina la arkayaa askar aad u wanaagsan oo dadka si fiican u dhaqmaya halka qaar aan hore usoo sheegnay aanba kaa sugaynin hadalka ama jawaab islamarkaasina xabadda ay ka horeyso si kastaba ha ahaatee askarta soomaaliyeed ee ka howlgala dalka soomaaliya ayaan waxaan ku bogaadinaynaa inay shacabka si wanaagsan ula dhaqmaan aysan xabadda iska ridin ay u naxariistaan shacabkan dayacan ee daryeelka u baahan xisbiga madasha qaran oo shaaciyey in hoggaanka dalka uu fashilmay qabasho doorasho qof iyo cod islamarkaasina shirweyne ku dhawaaqay madaxweyne farmaajo waad fashilantee iscasil qoraal ay soo saareen xisbiyada ku bahoobay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu eedeeyay dowladda federaalk soomaaliya inay ku fashilantay qabashada doorasho qof iyo cod ah iyagoona ku baaqay shirweyne deg deg ah islamarkaasina isugu yimaadaan saamilayda siyaasadda si arrimahaasi looga tashto aanan marnaba la sugin dowladda federaalk soomaaliya maadaama ay ku fashilmeen howlaha dowladda waxay ugu baaqeen baarlamaanka in aysan ansixin xeerkii uu soo gudbiyey guddiga wadajirka ahaa ayna dalka iyo deegaanaba u horseedo qalalaaso iyo deganaasho la-aan xalintiisu adkaan doonto muddo dheer ayaa layidhi islamarkaasina baarlamaanka federaalk soomaaliya ku adkeeyey in ay marnaba ansixin madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in hoggaanka dowladda soomaaliya uu ku fashilmay qabashada doorasho qof iyo cod ahi islamarkaani loo baahan yahay in laga tashto arrintaani islamarkaasina shir weyn ku baaqay waxa ay sidoo kale codsadeen baarlamaanka soomaaliya in uusan ansixin qodob ka mid ahi kuwii ku xusnaa xeerka doorashooyinka qaranka oo abuuri kara xasilooni darro siyaasadeed islamarkaasina dalka oo burbur ama dagaal sokoya dib ugu laabto si kastaba ha ahaatee madasha ayaa waxa ay tahay warqadii ugu xasaasisaneed ama ugu hadalhaynta badneed soo saaray maanta islamarkaasina aad u dhaliilay dowladda federaalk soomaaliya iyagoona ku dhawaaqay shirweyne deg deg ah islamarkaasina aanan marnaba loo joojin karin dowladda federaalk soomaaliya maadaama doorasho qof iyo cod ah aysan qaban karin si kastaba ha ahaatee filla soomaaliya ayaa laga warsugayaa in ay kasoo jawaabaan eedeymahani ama shirkani ay ku baaqeen dowladda federaalk soomaaliya inta badan nisa ayaa joojisa shirarka ka dhanka ahi dowladda federaalk soomaaliya wixii warar kusoo kordho calansida meediya ka daawo fadlan nala joog dhinaca kale soomaaliya oo marti gelisay 30,000 oo qaxooti iyo magangelyo doon ahi warbixin xasaasiya oo lasoo saaray maanta waxaa dunida laga xusay maalinta qaxootiga adduunka bahda qaramada midoobay ee ka howlgala soomaaliya waxay maanta ku baaqeen in la ilaaliyo guulihii laga gaaray xare yaraynta dhibaatada haysata qaxootiga ku sugan soomaaliya iyadoo dalka uu xoogga saarayo ka jawaab celinta aafada caabuqa 19 hay-adaha soomaaliya waxay dadaal dhab ahi oo hagar la-aaneed u gelinaysaa taageerida iyo dhowridda xuquuqda magangelya doonka iyo badbaadinta dadka ku barakacay colaadaha caadiga ahi ay ka carareen iyo saamaynta isbeddelka cimilada arrintan waxaa sii adkeeyey aafada caabuqa 19 waa in hay-adaha soomaaliyeed lagu ammaanaa dadaaladooda ayuu yidhi wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya james swam maalinta qaxootiga adduunka waxay kusoo beegmatay wakhti ay soomaaliya ka jirto khatar 3 geesood ahi oo ka kooban aafada caabuqa 19 dalku wuxuu la tacaalayaa la dagaalanka ayaxa iyo fatahaado arrimaha waxaana ka dhashay caqabado aan horey loo arag laakiin waxaa aragnay ayaa la yidhi adkaysi iyo waxqabad muuqda oo ay muujisay dadka soo barakacay oo kaalintooda ka qaatay saameynta isbeddelka ahi iyagoo ku dhaqaaqay howlo kala duwan sida saameynta maryaha sanka iyo afka lagu xirto face maske iyo saabuunta waa in aan garab istaagnaa oo aan xaqiijinnaa ayuu yidhi in guulaha la gaaray aan la lumin ayuu yidhi wakiilka xafiiska ergega gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan qaxootiga ee soomaaliya unicef johan sifoni ugu yaraan 2.6 milyan oo soomaali ah ayaa ku barakacay gudaha dalka iyagoona sidoo kale dalka uu marti geliyey dad ka badan 30,000 oo qaxooti ah magangelyo doon ahi oo badankooda ay ka yimaadeen yeman iyo dalkaas etoobiya gudaha soomaaliya qaxootiga iyo dadka barakacayaasha ahi waxay si gaar ah ugu nugul yihiin cudurka faafa ee caabuqa 19 maadaama tiro badan oo dad ahi ay ku nool yihiin xarumaha mashquulka badan ee magaalooyinka iyo deegaanada dadka barakacayaasha ahi ay ku nool yihiin
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay howlahaasi si degdeg ah wax ugu qabato. Dhinaca kale, dowladda oo loogu baaqay inay qaadato mas-uuliyadda ka saaran ka hortagga iyo joojinta kufsiga xad-dhaafka ahi, sanadkii 2019 tirada kiisaska kufsiga ah ee laga soo sheegay Soomaaliya waxay ahaayeen 744 oo 241 ka mid ahi la xaqiijiyey inay yihiin kiisaska halis ahi oo lala beegsaday haween iyo gabdho aad u yaryar. Hase ahaatee, dadka ugu badan ee ka badbaaday xadgudubyadaasi galmada ee la xiriira xilliga colaadaha ma soo sheegaan rabshadaha sababo la xiriira cabsi iyo ceeb xagga dhaqanka ahi awgeed. Sidaa daraaddeed, weli waa dembi aan loo soo sheegin in ku filan, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay wax ka qabato dhibaatada lagu hayo haweenka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay inay tahay mas-uuliyad saaran wax ka qabashada dhibaatada taagan, isla markaasina warbixinta Qaramada Midoobay ka soo baxday ay u baahan tahay in baaritaan dheeraad ahi lagu sameeyo. Warbixin ee Qaramada Midoobay ka soo saartay tacadiyada kufsiga haweenka ee Soomaaliyeed ka dhacay sanadkii 2019 ayaa lagu sheegay inay gaarayaan 744 tacadi. Tacadiyadaasi oo qaar ka mid ahi loo geystay gabdho aad u yaryar, ayuu yiri Guuleed. Runtii waa wax aad looga xumaado, tacadiyada foosha xun ee lagula kacayo haweenka iyo hablaha Soomaaliyeed ee aad ku yar ee sharafta leh. Waxaan dowladda ugu baaqayaa in qaadato mas-uuliyadda ka saaran ka hortagga iyo joojinta kufsiga iyo tacadiyada ka dhanka ahi haweenka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale bulshada ugu baaqayaa inay u istaagaan ciribtirka kufsiga oo ah fal dembiyeed iyo dhaqan aad u foolxun, ayuu ku sii daray hadalkiisa Master Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, foolxumo aad u weyn ayaa ka jirta Soomaaliya maadaama bilihii lasoo dhaafay ilmo aad u yaryar halkaasi lagu kufsaday, isla markaas qaarkood ay u dhinteen, qaarna ay caafimaadeen. Si kastaba ha ahaatee, dadkii kufsaday ayaa ilaa iminka cadaaladda la horkeenin. Waa waddanka keliya oo adduunka oo ilmo yaryar ama gabdho yari ah lagu kufsado. Waa markii ugu dambeysa ayay ahayd laba gabdhood oo lagu kufsaday deegaanada u dhow amaba afgooye, ayaa la yiri gabar 4 jir ah iyo 6 jir ah halkaasi lagu kufsaday, isla markaasina magaalada Muqdisho la keenay. Ilaa iminka cadaaladda la horkeenin, raggii kufsaday